بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعض الصحافة وما سنتهم وكعود دارنا هنا للداهية. waxaa la socotay gudoomiyaha inuu dhowr jeer talay warbixin ka bixiyay safarkeedii ugu wajahnaa Kismaayo iyo sidoo ku dhaceen halkaas gudoomiyaha uu sheegay aad iyo aad uga nahay dadkan annaga waxaan aaminsanahay qof kasta oo muwaadin ah Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu ku safro meesha uu doono marka waxaan u aragnaa nasiib darro in dawlad sharci lagu doortay iyada sharciga ay jiriso marka taas waxaan rabaa sidaas waa positionkeena waxba iskama beddelin waxaan arkaynay tacaddi iyo jibin la jibiyey dastuurka oo dawladdu si dareera oo lakaca u samaysay xaqna u yahay intaas marka halkaasaan rabaa inaan waxaan rabaa wax yar filan aan ugu celiyo Soomaalinimada iyo dawladnimada Soomaalida iyo meesha ay ka timiday waxay ogtihiin annaga lixdankii xorriyadda qaadanay dawladda la soo dhisay dawladda waxaa lagu dhisaa constitution sharci lagu dhisay si hay-adaheeda ay u wada shaqayn karaan si dadka ay matalayaan ugu adeegi karaan dawladda koowaad la soo dhisay dawladda aan hadda iskudayo badan la sameeyay dawladda Cimariya la soo dhisay badan la isku dayay laakiin dawladnimada hadda socota taariikhda waxay ku soo bilaabanaysaa labada dhinac waxaan u wadaa nidaamka hadda socota nidaamkaas waxaa lagu soo dhisay wax la yidhaha problemka oo macnaheedu yahay dadku inay wax u qaybsadaan qabiil laakiin ujeedada ugu weyn waxay ahayd dadku inay u gudbaan aragti siyaasadeed iyo dawlad madaniya oo u adeegta bulshada Soomaaliyeed weli arrintaas waxaa loogu jiraa baadidood meesha la soo gaaray marka 20kii laga soo bilaabo 2020kii iyo xilliga 2019 يعني inta madaxweyne soo bedeshay iyo inta process soo maray aad ilaa ku mahadsan taariikhdaas qaybaan ka ahay adiga iyo dad badan oo kamid ah ujeedada ugu weyn waxaa la saaray dadka Soomaalida heeraano nidaam iyagoo ay doorteen dawladda iyagoo ay leeyihiin oo u adeegtay waxaa la socotiin waxaa la sameynayay tanaasulaad fara badan waxaa loo sameynayay waxay ahayd danaha ummadda Soomaaliyeed in la xaqiijiyo in qof walba Soomaaliya uu dareemi karo sharafta dawladnimadiisa ku shaqada ama mas'uul ahaad ama qof caadi ah waa la xaqiijiyay waxna waa dhimayn marxaladda hadda la joogo waa marxalad aan rabno dalku inuu aado ahdaaf siyaasadeed laga gudbo 4.5 dadku ay ahaadaan dad afkaar siyaasadeed ku midoobay يعني سوء حدين ديجان يا قبيل أي فكرة كمان أفكار سياسية سي أي عطك أي غلان هو هلان كدنا اللي نسوا يعيو وحي بلان قادم من الكليان دولتنا عن هذا الجثة كما دفعين عبد الله كرمال جوه قانيو حبك لو قد يبي دورش أو لو قد يبي بستوك وحاو فراي مدفعين حس شغاكوري isagoo awood haysto oo ciidamada xukuma oo imkaaniyaadkii oo dhan haysta waxa uu balaaday inuu yiraahdo waa laga guuleystay waxaan u tanaasulay dadka baarlamaan taas maxabayso waxa bayso dastuurka waxa uu farayaa 4 sanaba in la helo oo la qaban qaabiyo doorasho cidii ku guuleystay halka lagu wareejiyo lana shaqeeyo la caawiyo karaa madaxweyne xasan sheekh waxa ka horeysay dawladdeedii oo runtii nasiib u yeelatay inay dhowr iyo 40 sano kadib doorasho halkan ku qabato sidoo kale
أنا أودي كرأينا درجة بدل مرة ولا يجيبوا ولا يستلم مدحين حس شرح قولي والله واحد صار عشان عشان مدحين فرماجة ومدحين مدى جعلي هاي حس جعلي هاي يعني جعلها وكذا جعلي لكن جددوا حواي إلا إلى شرعي دستور هذا ما شاف حوجا يركزت إنجليزي أنا وحنا هاي من جبهة أو ولاده أو حال كيسة أو تجي مركا وأنا قفل لنا هنا حكم كله مركا عن دولة شدة سمينا هنا تلوين بدنا وحي شو قاري أروح عند بس ريحة عشان هرا وصع عندها ما يسمونها لكن شيء غريب كواحد روح مريكن كيمة يوروب ولا صدق سنة سجون إنه ما علم والبشر أي كرامة أنت أصلاً أقبل كرامها نيكي إسكفة دي أما الميس وش غيسنا أي ضلنا بلا يعني مركز ذلك اللي يسكوه جاجين اللي يفسوا هو والدكتور قربها اللي جاي يستاهل ما أنت اللي جماعة فلا إنه إذا قرام كرامته أنا بقول كذي نوع أنا قرامك ولا يجي رهيب كلا لكال رهيب عليه على شيء عليه يجي رهيب كلا عليه رهيب الشرع شرع غيره يقول لنا اسمعي شرع غيره يقول لنا لا شرع غيره يقول لنا لا وحرب عن صعد قرار سلام عن صعد سياسة عن صعد إسلام أرجع عيسى هدي وعد يترعي ما نقول علينا كتير هذا وحرب حقوق لا سقف كستو سومالي إنه لها دولة أفر يضراتك ساعة الصواب عفوا وحن كسو جيني إن كجرابان خلطكم محيا خلط يعني قال لي قال لي خلط قف كستو مواطن الصومالي لا waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaareyna go'aanka saaka la soo saaray oo reer Jubbaland lagu cunqabatay waa dad Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin inay xilligoona doonaan safraan xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho xilligay doonaan ay u soo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan doorsan marka waxaan leenahay waa sharci darro marraba aniga arrimaha doorashooyinka مدحونا حمدوك يعني فرماجة اسمها هنا أبو ده لكن هل شان رأينا إن شاء الله Jubbaland marka doorashada laga sameeyay ando Puntland marka doorashada laga sameeyay doorashada yaa qaban qaaday dawladda dhexe ma qaban qaadaysan mise reer Puntland qaban qaaday ya maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland ii sheeg labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaadayaan doorashada say u dhacday oo laga hadli karaa laakiin labada maamul laba doorasho qaban qaabeen mid madaxweynuhu waa ka qayb galay waa tii Puntland midna waa diiday su'aasha labaad waxa waaye xataa haddii dawladdu ay madmadow ka qabto habka ugu habboon oo loo xallin kara ma yahay habka maxaa ka soo bixi kara tilaabaha qaldan oo dawladdu ay qaadayso maxaa rabaa marka inaan u laabo dawladda waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamo cidda koobaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha waa dawladda sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso macnaheeda waxa waa dawlad ma jirto inta jeer dawladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha haddaa fiirisid mu'asasaadka dawladda ama institutionada dawladda ama hay-adaha dawladda ma qabtaan wixii loogu talagalay waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka maanta awoodna uu leeyahay su-aashaas adinka idin weydiinaa Soomaaliya inuu intoo fariisto si dimuqraadi u shiro u doodo oo wax ay la taasoo saar awoodna uu leeyahay maya صح ولا اوكي waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa cadeyna arrintaas sheegay maxaa cadeynaya gudoomiye Jawaari iyo dawladdaas in baarlamaanka la kontrolo darteeda Jawaari leeyahay saas ma waqti musu moogin sax haddana dawladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan qaraaraad qaataan dawladda waa dawladda aan ka sugaynay inay noo qaban qaadiso doorashooyinka soo socda haddaysan ogolaan karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado maxay awood u leedahay dawladda si loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda dastuurkii la rabo inay dhamaystiraan ma dhamaystirin
حنانك دورشين كمال أوسع لما يقان أمني ما أنت مجرد مشوا وقتي يضل ماشي وجوه الشرعي وحن هنا حب إذا ما تقارن ككملة إن الشعب يسوي وراء ويبابية وحكى الله مين عرفته دولة واحد غير ربنا في شغل يسوي حاجة السوق هنا إلى السوق نظام كديد السعد كدولة لماذا نعيشه يعني أيضا راعي الشرع بحال لقيتها بأمن بإنش أنا وحن أمن سنة هاي حاول الله بنا إن دقالها ما تدلك وقالتين ماشي ومراعي قال له دواك الحرنتها أمني معها بنعس حرنا مش صوت ذا كان يبقى لينا يعني شو الدين إدي يبقى لينا يا واي شاوح كما قطع وحي معلم والدبا صعبان سياسي ورديك السياسيات هاي شرعها فوق ولا ذا أنا أقول بسوء كان إيش لشرعها أسوي حقوق قول إنه معارض هذا أكثر الحزب كل شيء هذا أنت أسفهمي كلمة وخلصت حال سعودي سياسيين أما أحزاب هالنقضان أما هالنقضان ومدح معمول القبلات يبقى طريقة دولة كويس معمول القبلات ما أنت دولة الحرير لا وحرم نجي شو بنتك العقل واقع الشيء معمول القبلات حرة وقان كيس هذاك ودت كيس المثلة وقناع سن ودولة يوضع الشقاية نجي جبلان اسمها يا بفلان اسمها يا قلب من واحد كسر ولا ولا كرشة ولا واحد كسر ولا ولا باقي بكون حكى دعوة أقول كيان وشقينا الدولة دي وشقينا أنا رأينا إذا حسوس أنا وحاء قف وبضنا الوجود من الدولة من الجلعية هاي دوية هاي مرات قال لي راحت هشيس على أحمر ما أحسب أنا الدولة دوا عنا وعن صناعي ترد عن تراي محيا الوقت يعني بس وقال صاحب قالي كواي وأخذ على أحمد وحوله كواي يعني إني دبلت أما سيق خلا وحول لا عمل مرة مركالي وحنا كل جرو بس كده هاي الدولة أفرت هذا سنة الله دعوة أوكي أفرت هذا سنة الله دعوة هذا اسمه بقولاك وحيابها حريات كأساسية وضد اللي دورشة أنا جا يجا ودقل ينسوا ودقل كنا بدي شيء ترون كمجال المقدش فحنا لنا دور يتمثل إنه حرام مركب محمود الفراي صح ولا لا؟ عشان يتمثل دولتكم يلقاك هذا أنه قامنا إيه وحيكون يستوي يران ترمينال كأنه نقطة ما لقى سودين كرامك أنت عسير سوى الشهادي أنا قال لي أقلاوي عد الله أقلاك على بدي شيء السؤال ومحاق سعودة أنا محاق سعودة اسمعي دولة وحيد يا لك ارتعيني تلاه وحاسو حسن كقبل عنك هذا النجاح وحاسس سمين حرب عن نقطة مهمة أنا أقول ما أكتي هنرت دولة يعني الشرع أنا عاصمان وحقولا دولة هي مواطنين الشرع عاصمين شرع دولة وحسين شرع أود هي واجب أنا حسين أود هي واجب كمواطن هدو شرع يقول يا كسماعي أنا اسمعي مال قارن على صومالي هدو يقول لي دولتنا ما أقول لي قران كان سدي فرماجة وكبحي كرو حق لي أنا وكبحي وأي كمان تقولنا هدو شرعي يبي لا سجن موجود أنا وحنا ربعنا فهم وحل اسمها هو شرعي أفر سنة مدحينا كما هلنا أنا وأقول لكن مش سمينا مدحينا يقولوا بس محك شقينا وحك شقينا يعني وح شرعي يقول لي هديك اللي أحلى مركب محادي عكر محادي عكر دولتنا محايا دل كان ولي بشيسين دبا وحنا يسقط له عدك ودولة الصومالية فيش ونقدر نجرا وقتي سيدا وسودني وحلو وسود وتنا بالفير وتنا فير هداي نقط أنا اللي دوتي وحنا طبعا سمينا الفرص خط على نحسنا ولد مرة وحنا ربعنا كجوج ما شاء الله شرع هذا مريسين كجوجته وحلا نقول احترامه وشرع محمد عبد الله فرمان السوا هوتيل كان أنا يقف وين عمل احتيال وجودي مصاب بنتي حل وجودي حكم وجودي حسن شيخ بس الهوتيل كان أسوي دقنا وجودي حل وجودي شرعي يقف كل وجود دور تقول احترامي والاحترام سوف ملا ضمن الصومال
hadday marka dawladdu waajibkeeda gara weysay ka gaabis hadday sharcigii burburisay waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ummado badan aan dhaqaale ku baxshayna lahaa annaga waxaan u dagaalamaynay oo u tanaasulaynay waxyaala dawladda Soomaaliyeed noo muuqato maanta waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha u socdo haddaan shabaab lala dirirayn oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xor uusan jirin waxa dhala kara waa jirka annaga ma rabno intaan iska aamusno markay waxa laabaan inaan dhaxtaag dowladnimadaana waxay ku socotaa meel khaldan dadka Soomaaliyeed waxa laga maarmaan in ay isu yimaadaan kala yeeshaan ani waxa igu dhaca basiir waa waxaan ka tagay wax ka weyn ahleys waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliyeed rumaysan arkaa si aysan taas u dhicin dadka Soomaaliyeed ee wax garadka ay ugu horeeyaan axzaabta siyaasiga maamul goboleedyada aqoon-yahanada culamaa diinka dhalinyarada haweenka abwaanada cid walba oo wax galaha Soomaaliya aniga waxaan qabaa loo istaago qaranka si loo badbaadiyo maxay la sharci darradan say u socoto waxaan la maleysanaynaa dhici kara dadka kulligooda baasaboor haystaan baxay meeshii rabaan aadaan caruurtooda aadaan dadka aan meelay aadaan lahayn waa dadkaan iyo dadka la mid waana dadkii loo soo shaqeeyay oo loo taagnaa danahooda marka aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan u maleynayaa warkaygu aad inuu cad yahay wax kalena ma aha waxaan rabaa inay warkayga caddaado dawladdu waxay ku socotaa xanaan khaldan oo keenaya dawladdeena kama aqbali karno maxamed cabdullaahi farmaajo soo boorsidiisa wato suudkiisa wata anaa magacaabo soo dalkan wax ka galay oo kasoo sami jiraan asagaa mustafiid ah asaga ka faa'iidaystay xasan cali khayr waa sidoo kale annaga dalka waxbaa naga galay mana ogowno dariiqo ku socda waa khaldan tahay waxaan leenahay stop meesha aad joogto ma dhaafi kartid Soomaalina isu timaado mahadsantihiin waxaan u balanayaa su'aalo mubaahnidina marka waa in salaam ah su'aalaha idin barakeeyo su'aalo u baahannahay waa calaamad inuu gobdo ka samada maayay ma wax su'aal la ma jiraan war inta la sheego waa ku filan tahay inta la barakaysta waana badan yahay jaanis insha Allah